iyadoo ay maanta ku beegdheed maalintii komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland uu wasteeyeen qabsoomidda doorashada madaxtooyada ee guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa shacabka magaalada Ceergaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ay si nabadgelyo ku dheehan tahay ay saaka ugu soo baxeen dhiibashada codkooda ay ku dooranayaan murashax ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliland. Xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee ku sugan magaalada Ceergaabo ayaa si rasmi ah u shaaciyay in doorashadu si nabadgelyo ah uga bilowmatay 216 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waa bisha tahay 13kii November 2017. Waa maalintii loo dareereeyay doorashada codbixinta. Waxaan ku sugannahay hadda xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo aad arkaysaan inay si habsami ah uga socoto doorashadu guud ahaan dalka ay ka socoto ilaa iyo saaka intii aan kormeerka ku jirnay oo goobo kala badan soo marnay. Waxaa guud ahaan gobolka Sanaag gobol doorashada Sanaag dhammaantii ay doorashadu uga socotaa si hufan iyadoon warbixinaha kala qaadanay deegaamada baran Ceelaf Weyn Garada iyo Ceergaabo oo caasimadda aan hadda ku sugannahay aan igula sugan yihiin madaxdii gobolka guud ahaan bara saabkii meeyirkii iyo madaxdii amniga ee gobolkuna ay nagu sugan yihiin imakana ayna soo nagu soo beegmeen iyaguna xisaabtii qaranka. Marka tan iyo saaka intii aanu maraynay si nabadabay dalka guud ahaan uga bilaabantay gaar ahaanna waxay si nabadgelyo uga bilaabantay gobolka Sanaag oonu rajaynayno insha allah biidni ilaahi kariim inay sidaa nabadda inoogu dhammaato ay inoogu bilaabantay inooguna socon doonto haddii ilaahay ka dhigo. Dadkana waxaynu rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah oo deggan ay safafka ugu jiraan iyada oo doorashadu ay socon doonto ilaa iyo 6da galabnimo cidda safka ku jirta sida uu sharcigu dhigayo dhammaantood ay noqonayso in ay doorashada xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag warka iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maayirka degmada Ceergaabo ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay u bilowmatay codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland ee gobolka Sanaag. Sidaan bay raadada u socotaa waa nabadgelyo ilaahay waxaan baryaynaa inay ku dhammaato nabadgelyada si fiican wada socotaa degmada Ceergaabo ee anigu kulaylaan ka ahay maayirka si fiican bay uga socotaa degmooyinka kalena waa komishinaar ku sheegay alxamdulilah waxaan rajaynaynaa insha allahu inay saa ku dhammaato. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh aada iyo aada bay runtiisi nabadgelyo ah sidaa komishinaar ku sheegay ayay guud ahaan gobolka Sanaag uga socotaa si nabadgelyo ah oo fiican oo runtii aada iyo aada u haboon bay uga socotaa codbixintii bay uga socotaa dadka reer Sanaag guud ahaanba waxaanu aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa sida nabadda iyo xilkasnimada iyo sharafta iyo karaamada ay ku jirto nabadgelyadu ay ku jirto ay uga codaynayaan dhammaanba guud ahaanba gobolka 4 degmo ee waaweyn iyo tuulo kasta iyo goob kasta oo codbixineed si wanaagsan bay uga socotaa. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee amniga iyo kibishu kuba sidii loogu talagalay oo si hufan oo xilkasnimo ah ayay dhammaantoodba hawsha u wadaan. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye insha allah biidnbillaahi dadka waxaynu ku baraarujinaynaa inkastoo aanay dee daawanaynin oo kolley aan filayo inay caawiyo uu soo bixi doonto iyo galabta waxaan aada ugu baraarujinaynaa wadad walaalaa waa la tartamayaa cid uunbaa la dooranayaa isku soo wara duwa guud ahaanba gobolka Sanaag waxay saaka ku bilowmatay jawi degan oo nabadgelyo ku dheehan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Ceergaabo.